ayam kawinado. Maharaba doktor dabeso. Doktor doktor. Doktor. Waxaan jeclaa doktor inaan noqdo. Doktor. Doktor. Waxaan ku fikiray inaan noqdo doktorad. Waxaan rabaa inaan noqdo doktorka ilmaha. Waxaan jeclaa mustaqbalka inaan noqdo kalkaaliso. Farmashiiste. Waxaan jeclaa inaan noqdo macallimad English. Macallin jaamacad noqdo. Macallimad. Waxaan rabaa inaan noqdo macallin. Waxaan jeclahay inaan noqdo macallimad. Waxaan jeclahay inaan la baro astari. Waxaan rabaa inaan askari noqdo. Waxaan rabaa inaan boolis noqdo. Askari. Waxaan rabaa inaan noqdo booliis. Astari wadankiis difaaco inaan noqdo ayaa rabaa. Waxaan jeclahay inaan noqdo maamule. Waxaan rabaa inaan noqdo maamule. Waxaan jeclahay inaan noqdo injineer. Waxaan jeclahay inaan noqdo duuliye. Mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo duuliye. Waxaan jeclahay inaan noqdo abuukaata cadaaladda sooro. Kalsoore. Waxaan rabaa inaan noqdo mustaqbalka sheekh. Sheekh. Waxaan rabaa inaan noqdo siir. Qof wanaagsan oo hoydis oo diben oo nacad leh inaan noqdo rabaa. Mustaqbalka waxaan rajaynayaa inaan noqdo nin saynisaan. Waxaan rabaa inaan noqdo mustaqbalka wareed. Waxaan jeclahay inaan noqdo mustaqbalka madaxweyne oo dalka wax u qabto. Mustaqbalka waxaan rabaa madaxweyne oo umada Soomaaliyeed. Madaxweyne. Mustaqbalka waxaan jeclahay inaan noqdo xildhibaano. Waxaan rabaa inaan noqdo wasiirad. Inaan wasiir noqdo wasiirta caafimaadka.